deegaanka tukareq ee gobolka Sool ee horay ugu dagaalamay Soomaaliland iyo Puntland ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay gaarsiisay deeq raashin ah waxaana qaybiyay maraya kuxigeenka kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyi ka socota barakacyaasha Soomaaliland iyo gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Sool u qorsheysay raashinka in lagu siiyo waxay ahayd 300 qoys maanta halka waxaynu ku siinay 560 qoys inta kale waxaa la siin doonaa deegaamada ku dhow ilaa barribaayada la dhamayn doona maanta waa facekii koowaad waxaanu ku wada soconay barasaabkii gobolka Sool gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda barakacyaasha iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyadoo aanu ka turjumayno amba dadkan ugu soo gurmanay amba raashinkan ugu keenay nidaam dowladeed oo dowladda Soomaaliland ee qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaamiya ay dadkan ugu soo gurmatay raashinkan oo loogu talagalay maanta raashinkii dadkii si wanaagsan halkan waxaan keenay 1000 qoys oo raashina maanta waxaanu qaybinay 560 qoys raashinkaasi waa 7 item waa bur bariis sonkor timir iyo 2 kartoon oo baasta iyo kartoon biinisa raashinkan xukuumadda Soomaaliland ayaa keentay deegaankan waxayna ugu talagashay deegaanadii tukareq dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay waxaynu ognahay shaqaaqayna ka dhacday deegaanada tukareq xukuumadda Soomaaliland iyadoo bishii Ramadaan tahay iyadoo baahiyaha la daboolayo inay dadkeeda baahiyaha ka daboosho ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Soomaaliland baahida iyadoo ka jawaabaysa halkan waxay keentay deegaanadan tukareq ku xeeran bool waraabe waa dadkii ku soo barakacay iyo dagaaladii tukareqeed 1000 qoys in lagu qaybiyo waa baahiyaha bisha Ramadaan iyo duruufaha la kulmay ay iskaga daboolaan taasina waa damqashada ay xukuumadda Soomaaliland u damqanayso shacabkeeda Khadar Maxamed Cabdi TV-ga caalamiga badda AS24 TV. Allah sanad.